garada bircii xarunta gobolka togdheer waxa si diraysa ka lagu soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi dadweynaha ku dhaqan degmada Burco iyo sidoo kale maamulka gobolka togdheer ka degmada Burco qayb ka mid ah wasiirada golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kaga hortagay deegaanka kala sharka oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada bircii xarunta gobolka togdheer halkaasii markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo gaaray waxuu halkaasii minmid u salaamay uqaashii wax garadkii salaadiinta iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland oo halkaasii ku soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliland waxaan halkaas soo dhaweynta ka hadlay qaar maamulka gobolka togdheer ka degmada Burco iyo sidoo kale dadweyne kale oo soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliland alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halkaan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan ku soo dhaweynaynaa soo dhawow baan ku leenahay madaxweyne soo dhawow aad baan ku salaamaynaa hambal iyo halkan waan kuu taaganahay soo dhawow adigaa jabo soo dhawow madaxweyne soo dhawow gobolka togdheer ku soo dhawow waa kuu taaganahay asalaamu calaykum labaadna waa kugu celinaynaa ku soo dhawow dadkii burca waa kuu heegan mudan iyo marwaba madaxweyne ku soo dhawow boqolkiiba boqol ku soo dhawow mudane madaxweyne asalaamu calaykum madaxweynaha waan qaranka waa soo dhaweynaynaa madaxweyne ku soo dhawow gobolkaagii togdheer si mugyo miisaan leh haddaanu nahay golaha uqaasha dhallinyarada waayeelka waxgaradka gobolka togdheer waxay ku leeyihiin soo dhawow waa gobolkaagii waa kii aad madaxweynaha u ahayd soo dhawow baan ku leeyahay madaxweyne wixii qaranka waa soo dhaweynanaa gobolka togdheer caasimadda Burco ku soo dhawow madaxweyne si mugyo miisaan leh ayaan kuu soo dhaweynanaa asalaamu calaykum aan soo dhaweynana waxaan leenahay madaxweyne mudane madaxweyne ku soo dhawow caasimadda gobolka togdheer ummaddaadii oo dhan baa kugu taagan dhammaan shacabkii waxay taagan yihiin jiidda kalasharka mudane madaxweyne soo dhawow waraxmatullahi wabarakaatu maanta oo jimca waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Burco xarunta gobolka togdheer waanu mahadcelinaynaa dadka kala duwan ee quruxda badan ee maanta soo dhaweynaya madaxweynahooda madaxweynaha waxaan uga mahadcelinaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan bulshada soo dhaweysa waanu uga mahadcelinaynaa ku soo dhawow magaaladaadii Burco xaruntii gobolka togdheer hooyada Soomaaliland maanta waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi mudane madaxweyne ku soo dhawow gobolkaagii oo nabada oo barwaaqa oo maasha allah oo ay ku diyaar yihiin dhammaan shacabweynahaagii gobolka togdheer ku soo dhaweynaya madaxweyne ku soo dhawow si diiran baan ku soo dhaweynaynaa madaxweyne la jecel yahay baa tahay waxaa tahay madaxweynihii qaranka waxaa tahay madaxweyne waxqabada waxaa tahay madaxweyne aanu mar labaad iyo mar saddexaad baanu dooranayno madaxweyne soo dhawow madaxweyne soo dhawow waxaa shacabweynaha reer togdheer isugu soo baxay soo dhaweyntii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdiga ballaadhan oo maanta booqasho ku imanaya magaalada Burco waxaanu leenahay dadweyne ha laga wada qayb qaato soo dhaweyntu waa madaxweyne qaranka mucaarad iyo muxaafid baa laga qayb qaato gobonimada iyo sharafta reer togdheer lahayn wax weeye waxa la isku hayay iyo soo dhaweyntu waa kala nooc madaxweyne soo dhawow baan leenahay mucaarad iyo muxaafid baa lagu taagan yahay aan halka u taaganahay guud ahaan gobolka togdheer gaar ahaan degmada Burco xarunta gobolka togdheer inaanu soo dhaweyno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo aad aragtaan sida guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu soo baxeen waxaan leenahay mudane madaxweyne ku soo dhawow gobolka togdheer xaruntiisa Burco gacmo furan nabadgelyo barwaaqo iyo horumar intaasi kadibna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa loo soo gelbiyey dhanka iyo qasriga madaxtooyada Soomaaliland Nuux Maxamed Cabdi iyo Tokyo telefishka codka bariga Afrika Burco. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo
فضلا نقل الصحيحين نمبر كجابن 121